hay'adda duulista rayidka ayaa guddoonsiisay shatiga iyo taarikada ay ku shaqaynayso shirkadda Jubba Airways. Xaflad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen wasiirka gaadiidka iyo duulista xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maareeyaha maamulka guud iyo amniga garoonka, maamulka iyo howlwadeennada shirkadda Jubba Airways. Maareeyaha hay'adda duulista iyo wasiirka gaadiidka ayaa indhindhiyay diyaaradda iyadoo ay weheliyaan injineero aqoon u leh hubinta tayada diyaaradaha. Maareeyaha guud ee maamulka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin, oo ugu horreyn hadalka jeediyey goobta, ayaa faahfaahiyey dalabka iyo ruqsadaha diyaaradaha ganacsatada Soomaaliyeed qaabka ay u iibsan karaan si ay ugu shaqaystaan gudaha dalka. Hawshani bayt cusub ayaa u furtay ganacsatada Soomaaliyeed. Waad aragtaa way kusoo dhiiradeen ganacsato badan, ganacsatayaal fara badan ayaa diyaarada soo iibsaday. Waxaana ka maarmay inay lacagtii faraha badneyd ee ummadda Soomaaliyeed dibadda uga baxaysay. Mudane wasiir, anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya, hambali ayaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, maamulkiilayaasha shirkadda Jubba Airways, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, dhammaantiin hambali ayaan idinle. Wasiir Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in marka hore shirkadaha la diiwaan geliyo kadibna la siiyo taarikada marka shuruudaha ay buuxiyaan. Diyaarad kasta oo laga diiwaangelinayo ma aha inay si maxaa la yidhahda laablaab ay kusoo gasho. Sida ugu muhiimsan oo rigorous checkinga loogu sameeyo checking ama hubin aad u xeel dheer in la ogaado diyaarad kasta oo waddankan laga diiwaangelinayo inay tahay diyaarad u qalanta inay duusho oo ay dad qaado oo adduunka iyo meel kastoo adduunka midana markay tagto aysan ku dhacaynin imtixaanaadka ama checkinga ama hubinta la marsiinayo inaysan ku dhicin. Marka run ahaantii aad baan uga mahadcelinaynaa dadka khubarada iyo aqoonyahanada kala duwan, injineerada qaybaha kala duwan oo maantay hawshan na tusay sida looga sameeyo diyaaradka, sida loo hubiyo oo loo mariyo ama checkinga la mariyo markastoo la rabo in laga diiwaangeliyo. Waxay ka mid tahay waxyaabahaan isleenahay dowladnimadu way ballaarinaysaa inuu aerobaarkan ama uu yeesho wax kasta oo muhiim u ah inuu noqdo aerobaar caalamiya. Wakiilka Jubba Airways ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxiin Cismaan Dhimbil, ayaa u mahadceliyey maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidka, isagoo sheegay inay tahay tallaabo dhiirigelinaysa ganacsatada diyaaradaha soo iibsanaysa. Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.